답답실 그룹. kulanti waxaan wanaagsan daawadaal meel walba naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka duhurnimo waxaana si toos ah kaga imaanaya xarunta TV ga ku leeyahay magaalada Nairobi waxaana la diyaar aniga ah Ibrahim Abdullahi Ibrahim Daad qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo amarka u bixiyay in coronavirus laga baaro meedadka qof kasta oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho maxkamadda sare ee Soomaaliya oo go'aan ka gaartay daacwad ay hore ugu gudbiyeen madaxda xisbiga Himilo Qaran ururka haweenka Soomaaliyeed oo deeq gaarsiiyay gabdhihii lagu qufsaday degmada Afgooye maamulka Jubaland oo bulshada Baaq u diray in aysan tagin meelaha la isugu yimaado cabsi laga qabo caabuqa COVID-19 wasaaradda caafimaadka Kenya oo ka hadashay coronavirus lagu sheegay siyaasiina akhbaaraadka caalamka wararkan in kaga hayana waxaa ka mid ah isbeesiga hoggaamiya Saudiiga oo xabba joojin ugu dhawaaqay dalka Yemen intaasi waxa ay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorkaroon goorna waxa daawan doontaan warka iyo warka loo faafasan hasaate qadar yar oo adeeg bulshada waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed in Dr. Cali Macow Awey Soomaalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgalay isbitaalka International Hospital oo ku yaala degmada Bondere gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobolada dalka waxaana falxuma ah ayay dadkii soo socda oo dadkii saaxiib u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bas waaya aniga waa baxaya adiga ka danaysato xogaa waan u sii joogi doonaa haduu alla idmo intii ilaahay gacanteeda dow ugu darana waa daweyn IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirkad qaran adduunka ay aqoonsan yihiin oo asaanta ku shaqeeyo waa degdegsiima adeeg iyo amaan dib dhacayn IBS Bank intaas oo qoramaha adeegyada aad ka helayso IBS Bank imanka waxay soo kordhiyeen Dalmar Wall Elite Mastercard haddaad aad sii joogtay Aasiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeed iyo Orob aad xamarayso ama Amerika aad u safrayso halka joogta adduunka adigoon bangi aadin Dalmar Wall Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa ee imanka kale u doono IBS Bank Dalmar Elite Mastercard waxa ku isticmaali kartaa 104 wadan iyo in ka badan 410 magaalo oo caalamka ah sidoo kale raboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysan si free ah IBS Bank kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda magacaygu waa Cali Abdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba xarunta waa ilaajka daaru taqbo way insha Allah oo hadda maalmahan ka hor galaysa insha Allah bilooyinkaanba magaalada Muqdisho waxyaabaha dhibaatooyinka ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragnay waxa kamida 85% dadka waxa la ildaran yihiin waa saxir waa marka insha Allah ummad waxaan dhamaan ugu baaqayaa ilaahay inay ku kalsoonaadaan adkaartu sabax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan xarunta daaru taqwa waxay ku taalaa inta u dhaxaysa isgooyska albaraka ee masjidka hilaal wixii faahfaahina kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda Soomo ogidan wiilkeena bari uu ka qalin jabinaya jaamacadda Soomo ogidan ka soo diwaan geliyay macadka Soosmi macadka Soosmi waa macad xirir caalami ah laa guud ahaan ba caalamka oo dhan haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan ISO macadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kala ah tababarrada professionalka ah ee culuumta sayniska iyo waliba cilmi baarisyada qaybaha tababarrada uu leeyahay ayaa waxay kala yihiin health science iyo natural science iyo waliba technology isku xiraha shaqada iyo shaqaalaha ugu hagaag ka soo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir xarunta quraan saarka ilaajka daaru tooba waxaa kugu diyaaray doktor sheekh abdullahi umar abdi dowlo oo horey ugu howlgali jiray qaar ka mid ah gobolada dalka iyo caasimadda soomaaliya ee muqdisho ilaahay subxaana wa tacaala ay naga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ee lagu la dagaalamay shayaadiinta qaybaheeda kala duwan haday saxir noqoto haday jin noqdo iyo haday in noqoto intaba ilaahay hadana nooga dhigay dad badan oo cadibana oo runtii dhaqaatiir waxba lagu soo qaban waa ilaahay subxaana taala sababta nooga dhigay ba maada iskale xarunta ilaajka ee daaru tooba waxay ku taalaa inta u dhaxaysa suuq leef iyo isgooyska xoosh wixii faafayna kala xariir telefoonada shaashada kaaga
maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaartay dacwad ay hore ugu gudbiyeen madaxda xisbiga Himilo Qaran. Qodobka oo faahfaahsan waxa inoo haya wariyaheena Axmed Xasan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwadii xisbiga Himilo Qaran oo ay ka gudbiyeen hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Warka ayaa intaa ku daraya in maxkamadda ay dokumentiiska natiijada go'aanka ay ku wareejisay qareenada xisbiga Himilo Qaran ee uu hoggaaminayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Lacagta loo xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay ku dhawaad $35,000. Madaxa xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu wadaa in go'aan ay ka soo saaraan war saxaafadeed ku saabsan go'aanka maxkamadda kadib markii ay kulan isugu yimaadeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyay in coronavirus laga baaro meedadka qof kasta oo ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Qodobka oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Yuulka. Maamulka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo inuu u geeriyooday coronavirus iyo in kale. Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa lagu sheegay in ay tahay si looga feejignaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo horeyba kiisas ka mid ah looga soo tabiyey Soomaaliya. Laakiin tallaabadan ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa sida ay suurtagal ku noqonayso xilli la og yahay in dad badan ay magaalada ugu dhintaan xanuuno kala duwan, intooda badanna ay ku geeriyoodaan guryahooda ama meelo ka baxsan isbitaalada. Iyadoo la sharaxayo amaradan ayaa lagu yiri, waxaan doonaynaa in dadka la aasayo aan ka ogaano xanuunada ay u geeriyoodeen si loo hubiyo inay leeyihiin astaamaha cudurka coronavirus. Markaas haddii ay dhacdo inuu qofkaasi u dhintay xanuunkaas, waxaan amaradan ugu talagalnay sidii loo xakameyn lahaa inuusan sii faafin cudurkan. Basma Aamir Axmed oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu awood u leeyahay inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo beenisay inay jiraan meelo aysan shaqaalaha caafimaadka u tegi karin sababo amni darro awgooda. Dowladda meel aysan tegi karin ma jirto degmooyinka gobolka Banaadir, meel maanta naga xiran oo aanan gaari karinna inay jirto uma maleeyo, ayay tiri. Waxay basmo hoosta ka xariiqday in amarkan ka soo baxay maamulka uusan micnihiisu ahayn, lama aasi karo qof mayd ahay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho. Maamulka Jubaland ayaa bulshada ugu digay inaysan tagin goobaha la isugu yimaado cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxa inoo haysa wariyaheena Sucuudi Xaaji. Ciidamada booliska dowlad goboleedka maamulka Jubaland ayaa bilaabay inay fuliyaan amar ka soo baxay guddiga ka hortagaya cudurka coronavirus, kaasoo ahaa in la joojiyo goobaha ay bulshadu isugu timaado. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay tageen xeebta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose oo dad badan isugu yimaadaan, iyo goobaha maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo ciidamadu dadku ku amray inay guryahooda aadaan isla markaasina ku nagaadaan guryahooda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubada Hoose Maxamed Naasir Guleed Xasan ayaa u sheegay qaar ka mid a shacabkii ay ciidamadu kula kulmeen gudaha magaalada Kismaayo in qof walba looga baahan yahay inuu hoygiisa ku nagaado. Sidoo kale waxa uu dadka uga digay inay tagaan goobaha la isugu yimaado, isagoo sheegay in cid allaalay ciddii fulin weysa amarkan ka soo baxay guddiga ka hortagaya cudurka COVID-19 tallaabo ay ka qaadi doonaan guddigan. Sucuud Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho. Ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u qabtay tababar ku saabsan sida ay u wajihi lahaayeen dhaqaatiirta xanuunka COVID-19 oo ilaa 8 kiis laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tababarkan ayaa loo qabtay dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalada ay dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana tababarka qayb ka ahaa qalabka ay dhaqaatiirtu uga gaashaan lahayd xanuunka coronavirus marka ay la tacaalayaan bukaanada qabaa.
حقايا أرورك دقاتير تصوماليا دكتور إبراهيم قوليد أيا شرحايا هبك حرف اللي دعا في ماد أي نفتو دو أبد بادين لهايين إياغو أوو أذيغ يبوكان ندا وصوري توكو في التوبن يساقال تين حانوكا محاوقنا هاي حانون الدونكو كعصب واي براشب بضان إي واح بضان وباهن وحانو بتلقى لما داما دادكا هلث واكريسكا محرف اللي دعا في مادك إيهين دادكا فرونت لاينكا وقنهول حانوكا سينو كدعو أما لا تعالي بوكان قبا حانوكا إني يقانان وحاوقوه الرئيو وآه infection prevention control سي قفكا كد داليا إساق إني سن حانوكا قادين أما قفكا الوصول قد بينا في سدي سنو بدبادي سوكو داليا سوكو برانيا waa one of the modules ka aan dadka dhaqaatiirta ku tababari doono sidoo kale waxaan ognahay inay muhiim tahay surveillance ga in la ogaado ama case detection ka ama xanuunkan tracing ma jira dadku hayo surveillance form ka iyo qaabka loo sameeyay inta bar lagu sameeyo in case management protocol xanuunkan waxaan ognahay in loo diyaariyo protocol oo iska kaashadeen ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caafimaadka adduunka WHO ee la soo saaray national guideline ah oo case management protocol ah sidoo waxa kamid doonaa waxyaabaha tababarka lagu sameynayo iyo ugu dambeyn in dadka la baro dhaqaatiirta baratan basic advanced life support anagoo dareemi karno xilliga lagu jiray wacyi lagu jiray riskiga ah waliba isku imaadka hal yareeyo laakiin waxa isku day in at least kan muhiimad gaar u leeyahay inaan ku dadaalno in distance-ga la kala fogeeyo dadka nambarka training-ka loo sameynayo la yareeyo waqtiga la cadido waxaan rabaa inaan barnaamijkan inta uu noqon doono ka faa'iideysan marka aad barnaamijka sameysaan aad isbitaalada u tagtaan because dadka uu imaanayo ama xanuunka arkay waa dhaqaatiirta ama isbitaalada waa agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo midoobo ka hortaga coronavirus oo dunida qalqal geliyay marka dhibaatooyinka uu dunidu ku hayo ee anaga tabarteena iyo meesha joogno waxa way kaafi kala dheeri waa laakiin mas'uuliyadda saarana waxay tahay wixii aniga capacity-geena ah aqoonteena ah tabarteena ah inaana wax hakanin aan u midowno sida aan ugu qaban lahayn umadeena Soomaaliyeed waxa Allah wixii tabarteena ah oo awoodno siyaasad daradeed ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir mar walba waxay ku jiraan sidii cudurkan magaalada soo gaaray oo 8 kiis maray sidee looga hortagi karaa see loo yareyn karaa riskiisa see umada loogu baraarujin karaa maxaa kale to qaban karnaa tan waxa tababarkan maanta noo furmay waa qayb ka mid ah dadaalada aan wadno Dr. Maxamed Yuusuf agaasimaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida ay mas'uuliyad iskaga saareen ururka dhaqaatiirta ayna wacyigelintooda u gaarsiin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed anaga ka urur ahaan dagaalka aan kula jirno cudurka COVID-19 waxaan rabnaa inaan Soomaalo dhan aan kala midowno dadkiina la tababarayo waxaan noqonaysiin adinka xataa markii tababarka idin dhamaado tababarayaal waxaan rabnaa geedan meel kasta inay gaarto cudurkii bayan isku sheegi waa si ognahay kulligeena caafimaad aanahay derbigeeshii oo loo dhisay waa dudumu hayaan bulshada waa soo dhex galu haya kayska u dambeeyo dibadda kama imaan bulshada Soomaaliya ka soo dhex baxay ka waran intaas dadka uu ku dhex jiray iyo dadka uu contact la yeeshay intay noqonayaan iyo faafinta ay sameynayaan meeshaan itu inaan diyaar u ahaano waaye arrintan itu oo biseelkeeda gaartay case management waxaan sameyn jirnay case management oo cudur caadi ah case management oo covid ah inaan sameyno Suad Abdacasiis Daahir muqbahiyaha kalsan magaalada Muqdisho Ororka haweenka Soomaaliyeed ayaa deeq gaarsiiyay gabdhihii dhawaan lagu qabsaday degmada Afgooye faahfaahin arintaas ku saabsan waxay noo soo diray wariyaha Saciid Yuusuf Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay maanta deeq isugu jira dhar iyo lacag ay gaarsiiyeen labadii gabdhood ee dibanaha ahaa kuwaas oo dhawaan lagu qufsaday degmada Afgooye gobolka Shabeelada Hoose labadani gabdhood oo da'dooda lagu sheegay 4 jir iyo 3 jir ayaa waxa toddobaadkii hore qufsii tacadi lagu geystay degmada Afgooye gobolka Shabeelada Hoose waana fal si aad ah uga hadleen dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dadka Soomaaliyeed iyo aadaha ka hadla arrimaha bini'aadnimada
iyadoo falkaasi ku tilmaamay mid ka baxsan dhanka binaadnimada. Waxayna ururka weynka qaranka Soomaaliyeed ee maanta ay booqdeen labadaasi gabdhood oo dhibanayaasha kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Booqashada kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha ururka weynka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale iyo Doktor Maxamed Yuusuf oo agaasimaha isbitaalka Madiina. Ugu horeyn agaasimaha isbitaalka Madiina Doktor Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee labadaasi gabdhood isagoona sheegay in dhibaatada loo geystay gabdhahaasi ay tahay mid ka baxsan dhanka bini'aadnimada, isagoona tilmaamay in wax lagu xumaado ay tahay in falka loo geysto laba gabdhood oo aad u daayar, kuwaasoo sheegay hadda in xaaladooda caafimaad ay ku dadaalayaan dhaqaatiirta. Ansixinay qaybta materniti, kadibna waxaan geenay tiyaatarka meesha qalliinka maalintii ku xigtay inaan sameyno wixii la soo burburiyey dib u dhis inaan ku sameyno. Taas waa noo suurto gashay. Labada gabdhood haba darnaada dhaawaca midda yar oo ilaa gudaha iyo meel kasta iyo yacni dhaawaca uu kasoo gaaray. Marka qalimada loo baahnaa in lagu suubiyo u suubinay, dib u dhis waa oo ku suubinay. Hadda xaaladooda waa noo fiican tahay, kondishinkooda labada gabar. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu garab galo oo caafimaad buuxo. Dadaalkeena waa sameynaya Ilaahay siiyo. Marka hadda xoogaa waa ka niyo fiicannahay sidii hore. Si bini'aadamnimada ka baxsan dad loo galay ilma yaroo loo galana loo keeno xoogaa xataa psychologically annaga dhaawac xataa noo geysatay annagoo taqaatiir ahoo intaasoo sano ku dhex jirnay dhaawac iyo burbur iyo laakiin kan wax la qaadan kara ma ahayn. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale oo dhankooda warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in xanuunka ay la qaybsanayaan waalidiinta dhashay labadaasi gabdhood kormeerkooda maantana uu ku wajahnaa siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda caafimaad ee labadaasi gabdhood iyo inay gaarsiiyaan deeq ay ugu talagaleen gabdhahaasi inay ku garab istaagaan, sida ay sheegtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale. Waxaan uga mahadcelinaynaa daktarka maamulaha Istaal Madiina Dr. Maxamed Yuusuf, sida maaragtay bini'aadanimada iyo dhakhtarnimada iyo aabanimada ah oo uu gacanta ugu qabtay labadii saqiir oo la gaarsiiyey dhibaatada runtii aadka iyo aad ummadda Soomaaliyeed uga ur xumaatay. Maanta ururka haweenka oo arintan maaragtay rabay inuu ogaado bal wixii horumar ah oo laga gaaray iyo xaaladda ilmaha say yihiin ayaa waxaa ku yimida booqasho isbitaalka, iyadoo ay jirto duruufo badan oo la xiriira dhinaca maxaan ku yiraahdaa coronavirus. Falkan waa mid aad looga naxay ayaa waxaa inta badan ka hadlay shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona laamaha ammaanka ay sheegeen in kiiskaasi ciidamada ammaanka ay u soo qabteen dad lala xiriirinaya falkaasi ayna ku socoto baaritaano. Said Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho. COVID-19 wuxuu sababay in la oodo dhammaanba goobaha waxbarashada iyo goobaha cilmi kororsiga, jaamacadaha, dugsiyada iyo weliba goobaha ay dadku sida waafiga ah u wada fadhiistaan ay ku wada sheekaystaan. Tan iyo intii uu bilowday COVID-19, guud ahaanba caalamka waxaa laga hirgeliyey in la xiro goobaha waxbarashada ugu horreeyaan jaamacadaha iyo dugsiyada, maadaama la ilaalinayo faafitaanka cudurka coronavirus si uuna ugu faafin bulshada dhexdeeda. Haddaba wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono cashiro ka bixi doona TV-ga oo xafiisku maalgeliyey. Ujeeddada qorshahan ayaa waxay tahay in ardada fasalka 12-aad ee u diyaar garoobaysa imtixaanka heer qaran muddada ay ka maqan yihiin ardada dugsiyadii ay wax ku baranayeen oo uu sababay caabuqa COVID-19 si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka heer qaran ee dhowaan ka dhici doona guud ahaanba dalka Itoobiya, khaasatan deegaanka
دگان که سومالی دا ایا وحا او شگه وزیر کو اینی لا بلابی دونو سی رسمیان لاشا این دونو وقتی گا ای بلاب میسو وحبرشا دا اونلین کا ایلگا بحین دونو تی وی گا عالمی گا ای دگان که سومالی دا وزیر فاتح ایا هدل کیزا سیر رعیی این لیلا لیا عافی ماد کا اما لگا هر تگا عدر که اینی تای اوود دا کلی ای هستن امد اما شعب میل وده دگن سیاد دبا لگا وده هر تگو دمان لی سوگرب سدو لون ایلا لیو لگانو فوجگنادو فافیتان که عدر که کرونا ویرز و ادون که فربان که هیا ایا وزیر که وحو شگی اینی دوان لبلابی دونو وحبرشا آنلین او تیوی کلاسو آن دونان اردادا سوگی سا امتحان که غیر قرن ای گلاس که لبی توبناد مهیدین محمد عبدالله کلسن تیوی جگ جگا وزارت عافمات که کنیا ایا که هدشای کرونا ویرز لگو شگی سیاسین قلب که او فافاسن وحای نو هیا عبدالسمد قالد وزارت عافمات که کنیا یا شکته این ایلایو حد ده انسر رسمی احلو سو گدبینین ور بحین که سابسن این ایچران قار کمیده حل دبانه ده برلمان که او سامیه عب بغا کرونا ویروس ارین تانی ایتمید که دیمرکی ایسو بحین ورر شیگه این تو دبیو تبان کمیده حبناها برلمان که میل گار آلوه هایو که دیمرکی لگه یلی عب بغا کوفی سگالی تبان حوگه ها سره وزارت او قابستندن که ما ملکا یا چه جرات که شکته این کستو تانی لگه هادل هایو گودهان ودن که حدان وزارت ده انسر رسمی احلو سو ورگلینین sidoo kale isbitaalka laasintkeya oo la sheegay in ballamanka uu xilsaaray in uu baaritaan ku sameeyo mudniyasha ayaa iska fogeeyay arinkan Cabdisamad Khalid Kalsan TV Nairobi waa tahay daawad yar oo la xasuusto toosan oo daawanaysan TV ga caalamiga Kalsan xaruntisa magaalada Nairobi dhanka ay akhbaaraadka dibadda wararkan in kaga hayna waxa kamida isbeesiga oo hoggaamiyaha Saudiiga ayaa xabad joojin ugu dhawaaqay dalka Yemen sida laga soo xiganayo masuuliyiin ka tirsan isbeesiga ilo ayaa warbaahinta u sheegay in xabad joojinta ay dhaqan gali doonto Khamiista maanta ah iyadoona qaramada midoobay ay taageerayso in la soo afjaro colaadda dalkaasi ka socota 5 sano isbahaysigan ayaa taageero ka helaya qowdaha reer galbeedka ayaa dagaal kula jira kooxda xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2015kii welinna ma cado in dhanka xuutiyiinta ay u hoggaansami doonaan xabad joojintani maanta la filayo in ay ka dhaqan gasho dalka Yemen bishii la soo dhaafay ayaa ahayd markii xogayaha qaramada midoobay ay ku dhawaaqay in la joojiyo dagaalka Yemen ka socda si loola dagaalamo caabuqan dunida ku faafay ee coronavirus waa tahay daawadayaal guud ahaan warbixintaasi ayaa u dambeysay war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aan akhrinayo anigu ah Ibrahim Abdullah Ibrahim Daad tan iyo kulanta dambe sida iyo nabad kaliya kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan dumar ku ka tagay iyo daymada arurta dalkiyo dadka ba samir الله يو كديرسي ربي يو كديرسي ورحوديدي الهي ان حريستو قبرغي سنا او واسعيو ددك سومااليدنا سمري ايمان الله كسيو غارهان عائلديسي اريا كرونو مي مقشا وابي مقله كو مقلي ما هلكان ما جوغه نوغو ييرين الهي وانا مقشين اريا اني غي كرونا اسكا كا اوغشبي غد ار عبد الله دوغال كدما ليرين حسابتاس كدرتي ور عبد الله هدي سوقتيل ما نغلا ليش اريا نها اقون خلي سملين كرونا ويد kadiga badan hawaanana maqla hadegeesta karoono reesal wasaariye hore nuur cadaad dishako dad kale magacyo maamuus leena waa soo dishay haddana xudeyd iyo fanka Soomaaliyeed ugu weynay aad dishay arya ma waadan xishoohay mid kale kaban ku Soomaaliyeed karoono inuu tumid ka rabo ma ogtaa hadii jiim sheekh muumin laga reebo xudeyd Allah u naxariisto intii dhimatana Allah u naxariisto amiin anagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo amiin
لكن سومالي ذا كورونا دباتك وين باهاي ستا ارام حي اهد ندبات داس ورهور دانك يجد دهيرن اوه ده قريان كو اوضن ايني ايه حتن كوروني كوي من دك اوضن هذا بان نيري دباتي نينجي رامي ورمسوغ ما سوغمي على شاكي ورقرون هو حنون اله بانا كياني ايه اساق انا كحين كري ايه اكي فور دي سبنا سومالي اوغا دارن كوروني اريا ده هو اوار لا دهين كبر ياس لويني كورونا نوغا دارن ورقرون ما ملحمة ذا كدارن وكفال جبا كبيركا يا ديغي جري وري داوا والان جيرتينا ور كان نغا سوغ ايي سومالي دا كورونا وها او قدرن وا قبيال ايي يا داوا ميا لو هيا انا وحان وبا كورونا سومالي كرسي جايل با او قدرن دوودا هو سوكايسه مانتا قبيال لو هايو با قواي ورن ميا او قبيال دا قوران ملك اغري سدو كورو اري انا انو وحان ديه لهاي هو قبيال ديدن قربت قوران ميا ايدن قبا قبيالا دايدين قربت قران ميا ايدين قبا ميا قبيالا داوا لغو اولوبا قبيالا داوا لغو ارياما الا دوي باسو وابا عذر لن ابي هي وغور دبلغا سو حدي على كل قرني يا غي يا غي سرينه مقويل قوي الى ليس قعد باي وريار ولا ويني قبيلنا الصوماليه انا غورمو خويل كو سو بير انغو يرا لديلا خويل لو ديلي هو يا لديلا خويل لو ديلي نختار على ديلا خويل لو ديلي اسكار دت كان مخي خويل كقلد وفهمن هي ما حنك كسا خويل لا شيغو يا وروحا ليري وح ددكي غرتا كما وبحان سنيه واباي واغي برينا ديق ولال وقع مسيان ويفتو إيه ورينتي حبضو كمو يوداني ولالو ولالكا هديلو نووتها ونغر وده يوريك هارقني ولالو ولانكرون واي أنا ولالكا لأي يود وذن وذيك جهنمي كوي كورور الليين أراد وحال ليري نكي ولالو كيرا ولال أرونا ليرا نكي ولالو كيرا ولال أرونا ليرا ما هاي دين تيدي ورده ما يونين أضو يوكاد ليه دقال كي كد عيقل كدود وركي سواق راو صدانيقا وحال لويدية ما هاي اسكد ليان بيلاه در وحونا يري مركزتو إلهي روب سيو سيداسي سدلان واو الدبيعات وذاتكو الدين زورة قاسية كادر اي ورشي ايه دان قراو سدي ما ياري كساسانا ما دي بدكاك بويسنت بيرتنك روكد يا اسباب بيان ايبت شب اريانا همان نمعدي إلهي يا داتكان اقدري سواياب ورنما يهو لوغايو ايادو ابار جرتو لما قبيلو ازدلي سلاماركين وربار وراغدا لسك بابي ايه ما هوب ابار كويت بوش ويلكم بويتو ولا نغوض سمنيا وها كلا لا عقادة قفدي أو قبوبو ما بروروك ما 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 يراهو هدي برر كادب يهي بلا با هدي قويا المدهامية وروحا ليري هدي قيل الرب تقن نرقوه واسيح يعني هلوين ونحشونا انو قلبتي دي ليسا سيدا لو قلع يا طلو وحجي اياب من الله نعرس تابو انتما عدبو حجيري قبيا لدي يجي رولا نعقاد كان لقوه شي قبيا ويا صومالي يقير ذاتنو اريا وحمي وقدا وحا كلو عبد الله السلطان يري دوكسي مالي قبيالتي وحي دومي سمو يعني عبدالله ما يكلا إلي دوبي مالح وايس كلادا على داين إبت كيدي دادكا كما يراتين وايس دبر جريسان وروحو كلو يري بل إنا إيد الفوفتا هي عقلقة دونين لغا ساري وحي هوري أسود داشده دقشان إيسا وحا كلو يري نوالالكي جيو دوكو جيرو قراشا كادر أريانا عادة نفتا دا قبالك إستلا موكي لو وريستو مدوال بوحو لي هدول خان أنا إسكالي وحان اللو قادي صوماليدو با إنا يسان دول خان حبت كل هاي هاي يا عبدول أردو هواشي وارتفا دو هايته اوكي يا اسكال ماك ودا أريانا إطاليا نحالا هاتي إقاد دقن سادة واركا رسول خينا عليه الصلاة والسلام وحو يري دول ننكن نولي يا اسكال مقامدا بير كفلان انقوري كردسان واساقو دول كردبات تكوها يون ارتكا جريد دحول كابورا ديك دات خود دادي هاي اوحو ليه هاي اني قاعد دول كالي انتو كالي هاي ار عبدالله قوف كاني لأولي شوالي سار جري ها ديرت نور هبل ايدا دتك ورحسين شي احمد كدر الله انه حريسته وحو يري دول كانوا دتك وهو دحايس نيمبنا ديشو ميل دكتا ورورت دول كان الهي با اسكله ني ولبانا وحو كتبعدو كليه الا بينه وها كلو لا يري دول يا دنا اسله ورورت دول كان الهي اسكله لان ولب مديس دمد دني جاي ميل لدك يا دهلن اه ور سومالده دول كوم يره دقن خما كو سو كرتي ولما يو فدنه دول كان وها كيناي وخي فدرالكا كيناي وها كلو لا يري
دنحانك هو دوين نروح دونو طول شاد فربته دنحانك هو دوين نروح دونو طول شاد فربته ما ينو وروح باكو يقيننا دان حير لاين ما حصلو وروح على يري تلك نجا بلار كيس يبلع وناقيس لا حد يس كم ديريا واصل يبدأ قبل أيش لقوا بهي بيا عدية غير كستم حدود بين أبو بالك صوب صدية سيدي دبي بسين نو وكلا بقى يعني هديك تيا بلوك غير كنا باور كود دمية بقول على نو ولو بدل أي ببين يعني بلاي أنا بلاي ده شيء تانا وحبري 4.5 كي كل هرني ما نكون باقينا يوحى سنانته وبدل أي حبرة وروح كلون ليه حق جود كنا جسارنا يقول إن يقول ليه عبادة وح لقوا جود هجوب أمان شرو قادمان ان اسكي ايجا يا قابي فرالكي مسجد قدها الله قلو هنون لغا قدوم ايو علمة النقو بابي يقوش النقو بورين قلت داين اي نبطة تهيان لغران واي واروال بانك نوك دان قيدو سومالي للي مرهوري عبدالله والي بايري سومالي دو سومالي دو سومالي دو واي بوكتا بستيد وايو لهو بي انو دور باني هلي بدانتا لغا قرطا بدانتا bidanta laga garta damay horta abdullahi somaayna buwankii sameeyay heesta tirada jalla doobada ana dhagaxa isma weeye ki ka dhunto dibka diido dhaxal kuma lehid xad uga tage warabuwanka sheegaysan waagi babisiyad mi u xog u dirinta ka tirsana warmay gudoomiyaha maxkamada ciidamada colonel shute waaki wan la weyn tagay hayaa nimanka is dhamaaya suratul maayida ku koragriyay hada arinta waa u fududay wuxuu yiri wixii wax dilaha oo la arko meeshooda ay ku xukumay yihiin hala toogto marka xukunki on air open ah ayuu ka dhigay waraduhu yiri cidi ka soo fidna bilaabayso la arkaa la toogto waa fududay hawsh arriyada horta madaxweynaha kuuriyada waqooyi kim jong un waakii yiri cid kasta oo fidnada corona virus lagu arkaa barteeda ha lagu toogto colonel juutara waa ka hada yiri cid kasta oo fidna iyo dagaal qabyaaladeed hurunaysa barteeda ha lagu toogto talow colonel juuta iyo kim jong un maxay isu yihiin mise isku kulliyad bay ahaayeen waraal dhawr leeyda labada nin military bay isku yihiin aryaanaha aanu qabyaalad waxaan nacay mugdi toor xasan haayo loo dilay waraan gabiil gabiil may banay madid doktorkiin dad doktor Useynaylin diri aryaada waxa la yiri duka nasiib waxaan ku helay waleeya laakiin calaf uu ku caba male haddana waxa la mida dadka inta doktor helay iska dilay waxa kale la yiri qof indhihi iska ridaaya hadhow ya hagi doona warnamiya wari dhamaan dis bilay may ba haysate lanki bukaan dabiib jay bas ka furi waxa la yiri halka dhaqtar wuxuu u dhigmaa 100 qofood war waxa la yiri dhaqtarka Soomaaliya kuna u dhigmaa arooda aniga dhaqtar la dilay waxa igu xanuun badnaa isbitaalka afgaa dhaqtar qof qaliin ku sameeyay asagoon wili talino talinki loo diyaarinaayo ayaa inta la soo galaa kibiskim kibiskim lagu siiyay qofkiis qaliinka ku sameeyay wax talo la waayay ilaan baati mahe warintu badbaadinta nafta bukaanka ku mashquulsanaa miyaa isaga tiisa lagu mashquulsanaa waxaa hore loo yiri nimaad kabtiisa karaysa garfantaada tolaay war Soomaaliya waxaa la yiri dawladay noqoto war ma haysiine imisa taa qeyra sheegayo 10 jeer xitaa waa ku dhaartay ma haddaad ogaat Sheikh Sharif Alla wuxuu ku yiri tobanki sheegay in wadadii dawladnimada aan aqta saarnay wartaasi yadeen la ma kuntu miyuu ka wada hadii uu sheegay ay aan dunka deeri ayay war madaxweyne farmaajo wuxuu yiri dawladan dawlad ka fiican wadanka ma soo marin war naga jooga wariyaha war ka dhageysta Kenya waxay leedahay jirta xuduudeena Soomaaliya aan la wadaagna waa xirannay hadda Soomaaliya ku dhawaaqday inay xuduudeeda ka xirato Kenya markii la sheegay corona mandheera soo maraya war hadii corona Kenya la xiray corona Ethiopia ma la fasax qaryaadaha waxaan maqli jiray dalka sidii liin tun shaytay dalka sidii liin tun shaytay dawladdi marine deen magudane anuna daagaas war abdiloonka dheelo anana may ba deega jiray dalka sidii liin dhisiday dawladdi maridi deen madibane anuna daagaas war war ma haysiine imaayadku Soomaaliland ibud lan wuxuu geeyay qalab looga hortagayo corona virus marka waxaan la yaabanahay ma kala qaybina mise waa taageero hayee anu raxayna ugu keenay waayeen malax weydahan ka dhacnay warnimaya war ma haysane aqal Soomaaliland waxa loo leeyahay aqal jaambiir wuxuu yiri siyaasinta Soomaaliland hoggaaminta bulshada way ku fashilmeen muddo sanadoodana been bay sheegayeen hadda laga bilaabo cuqaasha iyo salaadinta ayaa
masirka umada ka talinaysa war boor mur bada u yiri madaxweyni Soomaaliland magaalada waa ka fakaday markaas uu beer dhaxtay shacabkiisa karoonina waa isaga dhaxtay nin naftiisa kaliya la carayaana umad ma hoggaabiyo yiri wareeda Muuse Bihi kaliya waa idinka sheegayee madaxweyni farmaajo xaq u jooga war aan hal beer dhigaa uma qaba beldaamo kale jiray ka ale madaxweyni Sheikh Sharif waxa si arrada karoona digniinta dadka la sinaa waa inay qaataan aqbalan salaanta gacnaha oo shakablis kusinaan waa in la joojiyaa kordhaar waan assalaamu calaykum laskiiraada war hadda muqafgu yaqaano salaam ku soo taagtaa laga gudbi kara ninka naftiisa rabow salaam kulana koobiyay dadka ninka naftiisa rabowse assalaamu calaykum ha ku daaqad kuwa gacmaha soo taagtaaganayna yaa gacantaada cishadde abdullo garaba goosaata ariga cil gacantaada gumudka ku laafiyo war xusul ku salaama war hanagu hindisay arada kul albadana jira assalaamu calaykum kabana inta u socotiin arkala jaga jaga arjaga arjaga maalin wal bujugna ma aslahanaysi ilaahay ma ka idin geliye war hala tabar hada kooti aryaana ha gacmihiina dib nooga celiya ilaahay ha noo gargaare war muqdisho gaastariigi wa karaysa rabta kaasadaaba la galoolan hadde bisharo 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 hakaba satellite waxa ay dhamaan macaamiisheeda ugu tala gashay sanadka 2020ka receiver cusub oo loogu magacdaray Red Sea ama Badaas receiverkaas waxa aad ka daawan kartaa ilaa 10,000 oo channel oo isugu jira maaweelo